garadka waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa maanta shir jiray oo ay ku qabteen xarunta gobolkaasi magaalada Burco ayaa waxay si nidaamsan u soo dhaweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay gobolkaasi barasaabka cusub Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa laga soo bedelay gobolka Gabiley madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa barasaabka u sheegay inuu yimid gobol ay ku nool yihiin shacab wanaagsan isla mar ahaantaana ay la garab taageen wax kasta uga baahda shacabka sanaadiinta iyo siyaasiinta gobolka madax dhaqameedka ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa waxaanu kuugu dacaynaynaa xilka lagu magacaabay ee lagu eegmaday inaad Burco ilaahay kugu guuleeyo oo aad adeer ka dhigo waxaan leenahay gobolkii aad markii hore qabatay ammaan fara badan baad ku lahayd kanna ilaahay waa kuu fududayn doonaa waxaad noqon doontaa insha allaahu kii gobolka Gabiley waa lagu ammaanaya kanna lagu ammaano isku soo dhaweeya gobolka dhisa soo dhaweynaynaa bara saabka Xamse Maxamed Cabdi ee mar labaad loo egmaday inuu bara saabka noqdo Burco waa dalkaagii hooyo waa kugu soo dhaweynaynaa sheekh baan kaaga hor imanaynaa sabsida insha allaahu gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa beelaha walaalaha dareere weyniya ceelaf weyn isku dilaya ee ummadoo dhammi baaqa nabadgelyo u dirtay waxaanu leenahay waar ummadda maqla oo yaaninkaar idinku dhicina habar lamaan oon isaqli dhaamin ha noqonine kala samra ummadda maqla isdaaya aakhirada intii hore dhimatay isku seegtay intiina dambe si nabadgelya halkan anoo maxamed ismaaciil waxaan salaan aad qiimo badan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaan salaan taqiimaha ugu badan leh ayaan u diraynaa madaxweyne tan waa xaweeya Burco halkay ka dhalatay somaliland waa taad u soo halgantay waa taad magaranaysa buuraha u gashay madaxweyne hiil iyo hoob waanu kula agtaagannahay madaxweyne waxa weeye hambalyo waxa weeye madaxweyne si wacan baad u wadaa hawlaha bariga ka jira dadka islaynaya ee walaalaha ah ilaahay isu geeyey sida xun ee foosh xun lehay ay isu dilayaan iyagoo habar lamaana oo wada dhashay oo abti iyo inaabti iyo seedi miiran iswa oo wadayaal oo deegaanka wadale waxaanu leenahay dib isu eega cadowgiina hareerihii wuu idinka eegayaa sidaa tihiin waa la ogyahay mudaraa nagu haysaan haddaanu nahay somalilan odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda magaxumaa ku haysaan waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu laab furan iyo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyahayga cusub ee nala soo magacaabay mudane Xamse Maxamed Cabdi oo guddoomiyihii Gabiley markii hore ahaa waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer waxaanu soo dhaweynaynaa bara saabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer Mustafa Ali Gabe BC 24 TV Hargeysa.